بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيرك سؤال هذا مقال كين حقا توصنا تكنيكال مقال كان إن شاء الله وحنكوك تسدونا سيدا أت إستوريك فيسبوك كاقا أت أوقر لهيت قفك عذن ربين فيسبوك مركا وحسو دكتيت إستوريكيسا أم فيسبوك أم مسجر مركا وحسو دكتيت وحنكوك تسدونا مقال كان سيدا أت أقرسن لهيت قفك عذن ربين إناك كارسطو إن شاء الله ميشان وحاد تقيسا إبقورنتا إستوريكا مركا إستوريكا أدور واتقانا إستوريك سيدا أت إستوريك سيدا وحلو سوقشتو واتقانا إستوريكا أنتقينا كدب وحارادينينا muqaalka ama sawirka aan rabno inaan soo gelino marka tagtid muqaalka iyo sawirka aan rabto inaan soo gashto aan soo diyaarsato ah markaas muqaalka waa kana u baahanay ama waxa waa sawir waa sawirka u baahanay soo gelinayna sawirka marka soo gelin kadib meeshaan ay qoranta gacantada bidix hoos privacy ay qorantahay oo calaamad settings ka tagay marka meeshaan xojida inaan qorto who can see your story yaani ya arkar yaani storyaga way marka public ma karta qof kasta messenger facebook isticmaalno arki maarta friend is maarta oo saaxiibada facebook messenger ka ku tiin maarta inay yaani aray arkaan meeshan waa custom waxa dooranay custom kan dadka rabtid inay arkaan marka custom aku luftid marka meeshan waxa ku xulan karta qof inta rabto yaani dadka waa koobay dadkana rawaa in history ay arkaana leedahay qofka arta ka dooranay meesha hoos waxa ku qoran hide history from yaani history ga ka qarso yaarta marka inta meesha anaga arabno history ga qofka aartida meeshan ka qarsay hide is to from ashabta kala arkaan laakin dadka anaga ribin ameesha ka xulna marka cashirkeena muhiimadiisu ameeshan tusaale ahaan waxaan saaraa qofkan Ilyas Yusuf Usmaan ay ku qoran tahay markaan saaro kale Ilyas Yusuf Usmaan waxa wajiga ameeshan waxa uu soo qoray Ilyas Yusuf Usmaan wuxuu ku jiraa hide is to from dadka laga qariyo ku jiraa marka waan in saaxiibkay ma ku adkeynay waa ka qaadaha afwana raas waa kaftan kadib waa intaas uu saasayay oo khalsay istoriga qofka aan rabin waa intaas uun fadlan janaalka dadka cusubta subscribe saar lana wadaag asxaabtaada hadii aad ka heshay muuqaalka like saar inta wixii ka dambeeyay guuleysta.